وفتيجان وهرك عيا كتوميا عصب إيكوبل كجابلي حمسة محمد عبدي أيا ست يرون لوجسور دوويي جودهام بدك ما تقوى شاله يدو هالكاسيان لوكال عارين سور دوين تكتوميا عصب إيكوبل كجابلي أي سور دوويين معمول كدك ما تقوى شاله وقال وحكرت ددوينا عادو تربطن أيا مركي سور دوين تاسيدا ما تكتوميا كوبل كجابلي وحو حارقة كشر مشاريع كلا دوين ولا جهير كليي دك ما تقوى شاله وطن اسكو حتا قده هم مقالة دا ايه مشاريح كالي حقا قطوميا عصب كوبل كابلي داقا حتقا ديسموي وطوينا او لغا هير كرنتونو داق مداسي تقوشالي وحانا وقورن بحال كاسي هاد اللي دي سو دوين هاد داق مداسي تقوشالي عبد عسي سليبان قطوميا كحيان كاد داق مداسي ايه حبنا كالي وحانا هاد اللي دي كميدها سو دوين انا برا صابك قبل كايا عصب حدسة محمد عبدي waan leenahay ku soo dhawoow degmadii Togwa Jaale ee dadka badnayd oo dadkeedu yihiin waxaan ku sheegaynaa degmadii Togwa Jaale san hore uu ku sheegay waa degmo dadkeedu isku duuban yihiin waa degmo waxtara waa degmo lixda gobol ee Soomaaliland ka kooban yahay ba ka kooban cid waliba ay ka degan tahay halkan waa degmo aad baran doonto sida waxqabadkeeda iyo nidaamkeeda uu yahay loo habsano mashaariicda socota kamid ah mulaacada uu sameeyayna sariimada waa allahayn masuuliyeeyo nidaam allahayn waanu bilaacad fiican u dhisnay iyadana waad noo soo arki doontaa iyadu waa dhammaad bay ku dhowdahay waxaan kugu soo dhoweynaynaa mashruucii labaad annagoo muddo yar joognay runtii oo saddex bilood iyo barha haddana waxqabadka iyagu waxaanu isleenahay waxba tar ayay ku dhacdhacaysaa shalay toole waxaanu banaynay ilaa sideed waddo ayaanu banayno halkana waayo biyogelintii degmada Togwa Jaale ayaa la doonayaa toobalay in magaalada loo sameeyo waa lagu waajib markaa inaanu anaguna wixii toon badan inay wadooyinaan furno ayaa waajib nagu ah guddoomiye waxaad la kulantay mashaariic fara badan maamulka oo muddo kooban joogay inay fuliyaan waa wadadii labaad weeyey iyadoo magaraasa muddo afar bilood ah ka yaruu maamulku joogo aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa guddoomiye adagoo mashaariicda la kulmay ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu raxmadiisa ina siiyo ummadda wadadeeda waayo dadka abaar badan baysa waxaan leenahay allahuma asqina allahuma asqina guddoomiye ku soo dhoweynaynaa aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa aad baan ugu faraxsannahay adiga oo na sooba gaarin waxqabadka aad beeshaada iyo ummaddaada baahan ula soo degdegtay ee harkii u daraa weli waa qodob cusub caalamku amase ummaddasa waxay la bixin jiray dadka caawiyaa wax canafka dadkan kuu bixin jiray canaf dumiyo wax bixiya waa kow طلبات سومالي لان ويس عاوسة أو هذه شر ويس عسى لكن كمل كمل صوص عاوينا والله تاريخ لوان هاي سنة هنا هذه الله يرى وما تهر برعو وان وحن حسوسنا هاي هذا إمام ملتهاي فرحت بحنوا بدا سابقا أن تعلنا هاي موضوع السب إيه عنه أنتو صوص عدي لاي مكا قرب كيس تاجنا إيوه مقالة تقوى شاري oo sida laga dhawaajiyay Soomaaliland oo aan qolo qolo lahayn oo wax qabsigeeduna sidaas oo miiran u yahay ayaan kugu soo dhoweynaynaa sateedeedii dumarkeedii haweenkeedii ciyaalkeedii iskaashatooyinkeedii gacmo furan baan kugu soo dhoweynaa inaan wax kula qabanno intaad gobolka joogto ayaan diyaar ku nahay mashruucyada aanu bilownay ee maamulkaaga shakiyeena waa indhahaaga waad ku aragtaa kuwa bilowga ah iyo kuwa dhammaaday taana insha allahu tacala waan kugu soo dhoweynaa waxa kale ku soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay degmada Togwa Jaale waxaanu iska xilqaanay arrimihii abaaraha raashin fara badan baan ururinay waan idinku wareejin doonaa guddoomiye sidaa la sheegay waxaad ku soo dhawaataa degmada Togwa Jaale oo ka mid ah degmooyinka ugu qiimaha badan ee gobolka Kabiley waa degmo runtii waa degmada ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland waa degmadii ganacsiga waxay ku taallaa xuduudka aanu la leenahay kilalka shanaad ee Itoobiya sidaa lagu sheegay waa degmo deegaankeeda iyo ganacsigeeda ay ku bahoobeen dhammaanba jamhuuriyadda Soomaaliland cid kasta oo degta ay joogto waa degmo aynu ugu talagalay doonto adigu ku xisaabsan doonto inay caasimada Hargeysa oo kale la mid tahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayna inuu raxmad ina siiyo aamiin ilaahay waxaan ka baryayna inuu abaarta inaga soo jabiyo aamiin innaga oo ka duuleyna guddidii heer qaran ee abaaraha ee inoo magacaabay madaxweynaheena jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siiraanyo waxaanu anagu samaynay guddi heer gobol oo
ufududaysa wixii hawl ah ee guddidaasi ay ka qaban doonto gobolka insha Allah biidni Allah albaari guddidaasi weydiinba doonta hadda reewo jaalatihiin wixii aad uruseen iyo wixii aad haysaanbana weydiin ka idinka duun doonta waan idin la arki doonta een tan inkastoo aynu amin taaganahay dadkuna muddo xoogay u taagnaa een tan imika aynu ka jareyno xadhiga iyo kuwa kale aynu ka soconaaba waa tusaale wanaagsan oo ka mid ah waxqabadka xukuumadda uu hoggaanka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo oo gaarsiisan ilaa heer degmo ilaa heer gobol ilaa wadanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan een waan ku aamanayaa guddoomiyaha degmada muddadii uu joogay iyo waxqabadka uu qabtay aad iyo aad waan ugu aamanayaa waxaanan leeyahay guddoomiye halka ayaad ka sii waday waa Nimcaan Dheeg Ibraahin TV qaranka Gabiley.